kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya studio telefishinka saab ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyagoo ugu doorka roon leh caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah: shirka madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, iyadoo si weyn loo adkeeyay amniga magaalada ku taalla bartamaha Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga ee Soomaaliland oo maanta hortagay guddiga joogtada ee golaha guurtida ayaa waxa uu sheegay in tubaakada Soomaaliland dhowaan la keenay muranka dhalisay ee Lift ayaa ansixisay hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu iska difaacay eedeymo uga yimid reer galbeedka iyo hay'adda qaramada midoobay ee qaabilsan dhaqanka iyo waxbarashada UNESCO oo la xidhiidha saxiixiisa in madxaf ku yaallay magaalada Istanbul loo beddelo masaajid ay ku tukadaan dadka muslimiintu. Dacwadda shambur cadbadeed Soomaaliya ayaa waxay ka furmaysaa jasiiradda Seychelles ee ku taalla galbeedka badweynta Hindiya. Soomaaliland oo markii ugu horreysay yeelanaysa xeerka shaqaalaha rayidka ayaa xeerkaasi waxaa la horgeeyay golaha wakiilada. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga.